madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xubna ka socda aqalka sare safiirka Turkiga iyo madax kale ayaa waxay maanta ay gaareen xarunta ay ku shaqeyn lahaayeen xildhibaanada aqalka sare waxaana xariga ka jiray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeyn waxa halkaasay ka hadlay guddoomiyaha ku meel gaarka aqalka sare Maxamed Xuseen Raage waxa uu sheegay in ay taariin ugu farxo in xildhibaanada aqalka sare ay yeeshaan xarun cusub isla markaana ay ku shiraan waxa maanta farxad weyna oo aad iyo aad wax loo riyaaga ah inaad maanta aad furaysid aqalkii sare oo Soomaaliya aqal sare ayna hore u lahaa jirin adigana aad noqotay mudan madaxweyne ninkii ugu horreeyay aqal Soomaaliya oo aqalka sare fura aad noqotay aad iyo aad aan kugu mahadcelino waxaan rabaa inaan mahadceliyo dowladda Turkiga oo walaalaha nahay oo gurigan noo dhistay waxyaalo badan oo Soomaaliya u qabatay oo aad iyo aad u fara badan waxaan aad iyo aad Soomaalidu ay u xusiisan tahay Turkigu waxay qabteen walaalnimaday noogu soo gurmadeen aad iyo aad aan xusuusanahay waxaan rabaa maanta ilaa hadda waxaan ka sugaynaa madaxweynaha inuu noo furo kalfadhigii koowaad sidoo kale gabagabada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo dowladda Turkiga oo gacan weyn ka geystay dhismahaani waxaana uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in xaruntaani si ku meel gaar ah ay ugu shaqeynayaan ilaa ay ka helayaan xarun rasmi ah oo labada aqal ee xildhibaanadu ay leeyihiin aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu isticmaali doono mustaqbalka dhow intii laga dhisayo aqalkii rasmiga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya gurigan sidaad aragteen aad iyo aad guri quruxsan si casri ah u dhisan leh adeegyada casriga ah ee guryaha casriga ah oo dhan ay leeyihiin waaye waxaana nagu kaalmeeyey oo noogu deeqay walaalaheen Turkiga aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa dowladda Turkiga dadaalka ay ugu jirto mar walba inay garab istaagto dadka Soomaaliyeed safarka dheer oo ay ugu jiraan dib u soo kabashada iyo dib u soo muxuu ahaa noolaashaha gurigan guri loogu talagalay guriga caamka ah muxuu ahaay iskuulkii College of Somali la dhihi jiray qaybtii weliba gabdhaha ay deganaa jireen waa dhulkan laga dhisay gurigan dabcan guriga hor markuu baaba'ay kadib gurigan marka waa gurigaas loogu talagalay in lagu barto farsamada casriga ah ee technology-ga iyo sayniska maanta adduunyadu ay waxaysantay oo ay noogu talagaleen in dadka Soomaaliyeed ay soo kabashada iyo dib u dhiska dalka dadkii loogu baahnaa loo waxay macnaheedu maaha in hawshaas laga maarmay waa halkeedii gurigana waa gurigiisii haddii alla yidhaahdo laakiin waxaan u sii isticmaalaynaa baahidan degdega ee hadda jirta ee ah in uu howlgalo aqalkii sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya marka Washington Star TV Muqdisho.